kulan kan qada sharafta oo casumaadiisa u fidiyay madaxweyne Biixi ayaa cabaarad duulimaadkii maanta ka qabsomay halkan oo xarunta madaxtooyada ee Soomaaliland waxaana badiba goobjoog ku ahaa mudanayaasha golaha wakiilada shirkadoonka labada golaha qaran ee guurtida iyo wakiilada gudoomiyaha maxkamadda sare iyo sidoo kale xubna kamida golaha wasiirada ee xukuumadda madaxweyne Biixi ogorintina waxa goobtaasi ka hadlay gudoomiyaasha golayaasha wakiilada iyo guurtida Saleeban Maxamuud Aadan iyo Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo faahfaahinka bixiyay muhiimadda gaaraneed ee kulankani leeyahay iyo sidoo kale wada shaqaynta ka dhaxaysa xukuumadda iyo golayaasha sharci dejinta. Waxaynu ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland inuu maanta halkan hadhiima sharfeed ugu sameeyey golaha wakiilada oo isu dhan. Waa habdhaqan soo jireen ah in golayaasha la doortay madaxweynuhu uu ku casuumo halkan. Waynu uga mahadnaqaynaa madaxweynaha, waxaana dhammaan hay-adaha dowladda ee halkan fadhiya isku xira oo oday u ah madaxweynaha oo ah odaygii guud ee qaranka, sida uu xiliga saaran yahay xukuumadda, buu xiliga saaran yahay golaha baarlamaanka oo isku dhan, sidaasi la-eg buu golaha garsoorkana xiliga saaran yahay, waana odaygii guud ee isku xidhayay intaasoo dhan. Gole Cabdirasaaq Khaliif xukumo oo mucaarad oo halka jooga ma ahe, waa gole qaran oo madaxweynuhu xukumo. Hawshiina idin qabsan, xilkiina idin gudan doontaa, ammaanna ma lihdin halkaasi oo waxay qaranku idin doortay ee dadkiinu halka idinku soo dirtay. Dibuun ha u eeginayaan baqe, waa nimankii maxaad kula noqon doontaa ku soo doortay hadhowto. Waxaa muhiima heer qaran baa maanta u gudubtay oo qura qaranki oo dhan baa idin eegaya, gidigeennayna wada eegaya. Madaxweyne iyo madaxda kale ee fadhida iyo marti sharafta halka isugu timiba, aad iyo aad baydu ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha maanta isu keenkeenay inaynu madaxweynaha iyo dowladdiisa la shaqayno. Weeye horta waajibka koowaad. Gudoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali ayaa goobtaasi isna ka hadlay. Waa arrin qiimo badan. Hay-ad waloo dastuuriya waajib ku ah in shaqadeedana ay gudato, shaqada hay-adda kale ee dastuuriga ay leedahay inay ku ixtiraamto, isla markaana xadkeeda ay ku ekaato. Waa waxa keliya ee dowladnimada ay ku imanayso, kow, in shaqo fiican la qabto. Ugu dambeyntiina madaxweynaha Soomaaliland ayaa khudbad isugu jirtay mahadcelin, waxa uu halkaa uga jeediyey mudanayaashii xaadirka ku ahaa munaasibadda qada sharafta. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa waanu soo dhaweyna. Maanta maalinka horeysa inaanu qabanno ahayd qadadan golaha wakiilada aynu ku marti qaadayno iyo martida kalaba, laakiin sii la sheegay howlaha waa iska badan yihiin. Hadday daahdayna maanta waa joognaa. Golayaasha qaranka ugu sarreeya xeer dejinta oo laba aqala oo labada shirkadoodba joogaan maxkamaddii oo jooga gudoomiye maxkamadda sare iyo fulintii oo badankoodii jooga, haddii Ilaahay idmo inaynu noqonno xukuumad iyo dowlad danta qaranka ka shaqeeya dooda, markay doodaanna halka codka u bato isku raaca, qaabka ugu shaqeynayaana uu yahay mid ixtiraam ku dhisan. Hadduu qof qof la hadlaayo oy doodayaan adoo doodaya, ha ku xadgudbi qofka kale. Hadday qayb ama aqal u aqal kale la hadlaayana adoo doodaada iyo halka ay dad ku jirto tilmaamaya kuula muuqato, ha ku xadgudbin aqalka kale ee doodaada, si miyir qabta oo sharci ah oo ixtiraam leh usoo jeedi. Faisal Maxamed Aadan, Faisal FIFA TV, Soomaali Cable, Hargeysa.